ururiyaasadeed ka dhalinyarada iyo shaqaalaha ee RS oo kamid ah ururadii dhawaan soo baxay ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta hoteelka Al-Hayaad ee magaalada Barbara ku soo bandhigay ilaa iyo 3 xilibaan oo kamid noqon doona xilibanada ururiyaasadeedkaasi ugu tartami doona doorashada golaha deegaanka ee fowdo inagu soo haysta gobolka Saaxil xafladuna waxa ay mise weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray xubno sare oo ka socday ururiyaasadeedkaasi RS mas'uuliyiinta ururkaasi ee gobolka Saaxil garabada haweenka dhalinyaro kala duwan oo aad u tiro badan oo isugu jirtay taageerayaasha iyo howlwadeenada ururiyaasadeedkaasi RS gobolka Saaxil waxaan xafladdaasi ugu horeyn halkaas hadal ka soo jeediyay afayeenka guud ee ururiyaasadeedkaasi RS Khaliif Xinwaal oo si weyn u soo dhaweeyay xilibanadaasi ururkaasi uu soo bandhigay isla markaana u rajeeyay inay ku guuleystaan isla markaana ay soo baxaan doorashada golaha deegaanka waxaan u intaas ku daray Khaliif Xinwaal in ay soo saari doonaan dhammaan xubnaha golaha deegaanka u tartami doona ururiyaasadeedkaasi RS toddobaadada fowdo ee nagu soo haya hadii ay beedmo waxa kale oo isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururiyaasadeedkaasi RS ee gobolka Saaxil Saleeban Cali Maxamed oo isaguna sidoo kale hambalyeeyay xilibanadaasi cusub waxaana uu tilmaamay in uu ururiyaasadeedkaasi RS uu fursad siinayo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo waliba haweenka iyo waliba cid kasto oo iyadu doonaysa in ay iska soo sharaxdo ururiyaasadeedkaasi RS iyagoo ku saleynaya inuu qof kastaba uu iska soo sharaxi doono deegaanka uu ka soo jeedo waxaa kale oo isaguna ka mid ahaa mas'uuliyiinta halkaas ka hadashay gudoomiyaha dhaqaalaha golaha dhexe ee ururiyaasadeedkaasi RS Aadan Cilmi oo isaguna tilmaamay in ururiyaasadeedkan RS uu haysto dhaqaale ku filan isla markaana uu kaga qayb qaato doorashada golaha deegaanka ee fowdo ee nagu soo haysa subax xildhibaanadaasina si weyn u soo dhilabayay isla markaana tilmaamay in ay soo bixi doonaan doorashada golaha deegaanka waxaa iyaguna halkaasi gabagabadii hadal ka soo jeediyay saddexdaas xildhibaan ee saaka isu soo taagay markii ugu horeysay si markaana shaaciyay inay isu soo sharaxayaan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Saaxil waxaana xildhibaanadaasi ay magacyadoodu kala ahaayeen xildhibaan Ismaaciil Xaamud Muuse iyo xildhibaan Faarax Suufi Cashuur iyo xildhibaan Jaamac Axmed Caateeye waxaana hadalladoodu ka mid ahaa kadib hadaan dhaafo waxaan u taagnaa qof kasta waxa uu leeyahay hadaf hadafkaasoo ah halkan anagu maanaan soo shaqo tagin anigu haddaan shaqsinimo idinka warramo waxaan ahay aqoonyahan ku jira jaamacadda qaybta digriiga hadeer yar ku arsan tahay kana shaqeeya shaqo ku filan haysta umaan soo shaqo tagin halkan inaan shaqo ka raadsan laakiin waxaan u imaanaa taagnahay si aan dalkayga iyo dalkayga horumar u gaarsiiyo waxaan u filaynaa inaan ku guuleysanayo ayaan u filaynaa sababtoo ah xusbiga aanu galay anagu aanu iska sharaxnay ayaa magaciisu mid barakaysan oo ay ka muuqato baraka uu yahay gabdhiisu anigu waxaan u sharaxanahay dhalinyaradiina uma sharaxna qadiib dhalinyaradiina salcadka doonaa waxaa iyaguna sidoo kale xafladdaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay xubno ka socday garabada haweenka salaadiin cuqaal iyo weliba dadweyne kale oo iyaguna ka mid a taageerayaasha ururiyaasadeedkaasi RS waxaana dhammaantoodba ay si weyn u soo dhaweeyeen in ay soo bixi doonaan xildhibaanadaasi ay saaka isu soo taagay iyagoo sidoo kalena ururiyaasadeedkaasi RS guud ahaanba u muujiyey in uu ku guuleysan doono doorasho soo socota